assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantii meel kasta adduunka joogtaan waa CK odle isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh waxaan rajaynayaa sidaan hortiina ugu soo laabtaan oo caafimaad qaba idinkana inaad ila midtiin oo caafimaad qabtaan waa tahay videoga aan rabo maanta inaan ka hadlo maanta sheekada sidii hore way ka duwan tahay run ahaantii run sheeg horta waa ceeb sheeg balse maanta waxaan isku dayaynaa in qof aan runta u sheegno hadduu ilaahay raali ka noqdo qofka aan runta u sheegaynana inuu noqdo kii wax ku qaata warbixin ku saabsan hadduu allah awood leh weydmo muddooyinkii dambena aan idiin soo gudbinaynay koox heshiis la gashay ama xiriir la gashay websayd baahiya galmada oo lasoo geliyo gabdhaha soomaalida qaarkood oo qaawan iyo weliba kuwo sidoo kale la isticmaalayo waxaana shakhsiyaadkaasi dhowr mar oo aan ka hadalnay aan baahinay magacyadooda iyo weliba lacagaha ay ka qaataan websaytekaasi xxx soomaali oo haddaad googleka aad gelisid aad arkaysid waxaana iskale qola cadaana websaytka waa websayt weyn laakiin qeyb soomaalida lasoo geliyo ayaa jira waxaana wakiil waa sidaan idiin sheegnay gabar lagu magacaaba nimca joker oo ku sugan dalka maraykanka iskana dhigta ama iska dhigta inay tahay gabar majaajiliista ah oo wax jisha hadda ka horna ayada qudheeda muuqaal inay iska duubtay goobtaasi soo gelisay dabadeedna muuqaalkii markii uu la xumaaday ay tiri waxa ay kufsaday dhalinyaro soomaaliyeed sida laga arki karo barta youtube-ka iyadoo indhaha xilan oo ka hadlaysa kadib markay sun xilligaasi horta ninkan hadlaya waa nin wariye ah kulli inta codkiisa taqaana way taqaanaa ninkan waxaa la yidhaahdaa maxamed carab waa nin facebooka caanka ah haddana wuxuu usoo hayaamay dhankan youtube-ka uu soo aaday uu doonayo in maaragta shacbiyad uu ka helo ma xuma maxamed carab anig wax aniga isaga naga dhexeeyo oo aan ahayn wiil soomaaliyeed iyo wiil soomaaliyeed ma jiraan macnaha aniga isaga xurguf naga dhexeysa ma jirto videogan markii aan sidaan oo kale u dhageysanayay run ahaanta waxaan u arkay in qalad uu galay in laga saxo inuu u baahan yahay marka waxaan rabaa in marka videoga aan dhamaysano kadib wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhaho cabtay laakiin mashruuca xilligaasi ayay bilaabday mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc weyn waxaana mashruuca qeyb ka soo noqday rag soomaali ah kuwaasi oo lacagaha qeyb ka qaata waxaana kamid a rag aan laga filaynin rag aan laga filaynin oo uuna ka mid yahay shaksiga lagu magacaabo cali xaraare iyo sidoo kale shaksi kale oo tv-ga universal u shaqeeya lana yidhaahdo deeq darajo waxaana shaksiyaadkan ay ka macaashaan fadeexadda iyo weliba ceebeenta gabdhaha soomaalida ayadoo ayagana sidoo kale lacaga yar ay siiyaan gabdhaha waxaana aad arkaysaa haddaad gashid websaytkaasi gabdho badan oo wejiyadooda ay muuqdaan qaarkoodna ay qeylinayaan oo galmo jiraya waxaana gabdhahaasi soomaalida ah la siiyey lacago aan tiro badneyn waxaana intoodaba badan ay ku sugan yihiin gudaha soomaaliya iyo weliba dalalka africa gaar ahaan dalka kenya waxaana lacagtaasi la sheegay in ay bixisay gabadha lagu magacaabo nimca joker oo ka shaqaysata hooshaasi wax walba iyo weliba alla ka furasho iyo weliba aan eegayn in dhaqanka soomaalida ee soo jireenka oo ah in gabar soomaaliyeed aysan galmo jirin lana soo gelinin meelaha laakiin waxay ka faaid okay intaa kadib ma sii dhegaysanayno ninkan horta waa nin wariyaa siduu isagu sheego waa nin maaragtay facebooka caanka ah sidaan idiin sheegayba aniga ma jiro maaragtay xurguf igala dhexaysa yarkan hadda hadlaya maxamed carab run ahaantii waxa aniga aan u qaadan waayey oo aan qalad u arkay in uu leeyahay wuxuu ka hadlaayo inay wax jira yihiin iyo inay maaragtay wax jira ahaanba muhiimaddu maaha ani ahaanteeda inaan isweydiiyo muhiimaddeedu waxay tahay nicimo joker gabar la yaqaano waaye waa gabar kusoo caanbaxday jilaanimo macnaha inay dadka qosliso oo majaajiliista ah haddana waxay leedahay youtube oo youtube-ka ay kusoo biirtay isla shaqadii ay ka waday maaragtay social media qeybihiisa kale ayuunbay la timid youtube oo still waxa ay ka qoslisaa ama ay madadaalisaa soomaalida oo ay samaysatay weliba youtube journal waayahay yarkan hadda hadlaaya wuxuu ka sheekeynaya waxaa idiin sharaxaya maahan a soomaaliya ku hadlaya ingiriisku muusan hadlaynin middaan qabo marka waxay tahay nacimo joker aniga isku qabid malihiin CK ahaan weliba ma aqaano waxaa keliya noo dhexaysa in ay tahay social media star anna sidoo kale inaan ahay social media star
يوتيوب جانل إن لا يهاي أن لا يهاي جبر مجاجلستا إن تهاي أن نم مجاجلستا إن أهاي إنتهى أم بانو دحيسة أكون كلا أن لا يهاي مجرتو وأنا سنقال نحتى ولجي أنا يدا موضة هاللين أن محمد عرب وح أشيء جاي دينا كودا مغلسين نعيم الجوكر رن أهانتي أنا تهيدا مركان كهالله إلى ما أك وح أصيغ هدو كشي كينا وايو وحو إساقا حد كشي كينا يقف إنتاز قارسيسا عمالا هوشاس لطيه كروو كجرا رون آنتي إنتان بسو مو قارين حد يقف بنا آدنا أو كدك تشاقو إن عب أمد إسلاميات أو فافيو عمالا عب أمد إسلاميات أو كما عاشو هورت ميل لير لما قارتو مر هدو إلهي و أسترو مر لبادو أسترو مر سيدي عدو ما أسترو هاي مهمدو مركو وحي تحي كلي يركان محمد عرب iyada wixii ka dhaxayay ilaahay baygo oo aniga waxan ogahay maahan ama xurgu foosa ka dhaxayso ama wuxu ka sheekeynayaa oo ha noqdan wax run ah halmada isaga weydiina muqaalkan markuu bartiisa youtube-ka uu soo dhigayay dad kale oo ku daray oo magac leh runaanta la wada yaqaano oo dhigiinaba ku maqleysiin sida Cali Xaraare balse aniga waxan ka soo qaadanayaa qoftan dumar oo muhiimadeedu ay tahay muhiimadeedu waxay tahay neehow adi ma ki xishoweysa xitaa gabadhan marwa ma ki xishoweysa gabadhani waa gabar marwa ah waliba qofka ay haaskiisu tahay waa qof waliba qof bulshada dhexdeeda caan ku ah oo fanaan ah waxa qaba nin fanaan Soomaaliyeed ah iyaduna waa gabar Soomaaliyeed waliba bulshada magac ku dhex leh waliba marwa ah xitaa adi ma ku celin weysay iskaba dhex xurgu foosa ka dhaxaysa oo ninkan wariyaha ah waxa uu shaqadiisa wariyinimo ugu sheeganayaa in qoftan uu ka arguto iskaba dheeba inaad public sofarisato oo gabar sida ula xifaaltanto haddii jirtay xataa xurguf idinka dhaxaysa war haddii taa xataa waxaad ka sheekeynayso run ilamaba ekabe haddii run tahay xataa inaad intaad public sofarisato qof marwa ah oo la qabo waxaan dhan aad tirinaysa inaad tiriso wax qurux badan maaha ana halkan uma sofarisan adina views ugu helo uma soo fariisan adi maaragtay in cadowtinimo cusub aan maaragtay dhexdeena ka abuuro adiga nacayb aan kuu qabo uu jiro adiga wax nacayb kuuma qabo waxa ay la siman tahay iyada oo kale maadaama iyadu ay tahay gabar majaajilista ah aadna nin wariye aad tahay wax aan ahayn oo adiga hadda ani aan kuu qabo ama aqoon ama nacayb horta ma jiro balse waxaan keliya kuu sheegayaa inaad u baahan tahay in runta lagu sheego runta lagu sheegayaa maxay tahay gabar Soomaaliyeed ayaad public u soo fariisatay waliba gabadha ma ahan gabar maaragtay shakhsi normal caadi ah waa qof caan ah bulshada dhan ay wada taqaan waxa u sii dheer waa marwo war heebe ma ki xishoon weysa xitaa qoftu waa marwo waa la qaba fiiri wiliga qofka markii ay marwo tahay oo haas ay tahay lama mid aha dadka kale macnaha dumarka kale lama mid aha waxaa la siiyaa qadarin gooni ah waxaan ku sheekeynayaa qof kasto damir la fahmi kara waxaan hadda ku sheekeynayaa qof kasto damir la fahmi kara Soomaalida qabiil oo walay oo halka ka galay siiki inuu sanac ma joker hadda qabiil ugu hadlaynin cid kasta dareemi karta waxa laga yaabaa qaar kood inay isdhahan talo ma naciima joker ayaa soo dirta naciima joker afka ku yaalaaho waxaan boo maleeynaa ka siiki inuu ka dhiriya haddii tiraado waa hadla balse waxaan kaliya rabaa wiilkan walaalkay ah in kaliya aan baro inaad public soo fariisato oo qof dumara aad la xifaaltanto inaysan wax qurux badan ahayn in aysan ahayn wax qurux badan qof iska maayo ayaa horta ma jiro dabcan xurguf way jirtaa ama nacab gooni ah u qabo qoftan ama xurguf kala dhaxayso balse niyahow hadiiba aad leedahay nin wariyaan ahay intaad public soo fariisato saan inaad u hadasho ma aha qof wariye wax lagu yaqaano wariyaha lamid u leeyahay wariyaha wuxuu leeyahay qodoba isaga qabta shuruuc u leeyahay waliba wuxuu leeyahay qadarin wax la yiraahdo waxaa jiro waxyaabo qaar oo public keeni karo iyo waxyaabo qaar uusan public keeni karin arintan hadda uu ka sheekeynayaa dhigiina ku maqleysiin Naciima Joker wax sameeyay sawirta uma eka dhahba way sameysaa batiisan u yeelna intaad public soo fariisato gabar marwa ah in sidaa u hadlaysaa u hadasho wax qurux badan maaha absolutely xitaa haddaa ku qadarin weysay soomaalinimo inaad ku qadarisay ahayd keliya marwada ay tahay welibana uu qabo nin soomaalida dhexdeeda magac ku leh fanaan ah ummadda soomaaliyeedna
أي جعشة تأسفت عيب وينك وقطه برادر إن مركل أنا كقولنا يا عديقة عنيقة نعيب جوني أح شخص أنا كوقة بمجرته نعيب جوني أنا كوقة بمجرته بل سو حنكليه كوشي يا ما قروح بنا ما دام تاي نرجع إن أنت بابليك سوفري ستوقف دمر على حفلته تروح قروح بنا ما فيري يركن وريها أه وانن حق أقل أه وانن سياسة كه الله وانن وحياة وفر بدن فانسن بل سميد أبها يا إنه قالوا وحو جوا قربا قربا أنا سدح لو ما دوالو عرورتا دمركا إياه معناها حقوق قاريب اللي يهين بقى حد إساقا واحا كفلا نكال لصو فريستي بابليكا إيقفتا برنامج كنكو إيدين عايا كلية إن إولادتك تو بوليس ماشو قدو يهي أينا ديسي سعود كان إساقا را أي كانت موقال كيسا أما صور كيسا كدبنا إعتراضو إيدان أيو دوش إيقا ساري واحان أباهانا نكال إن حقيقي اللي يسيو بارتو كجرا وفيرسو مد كلية وبعين إنه وجد وحيته فيري سو مالذي قارو حس كذا دعيان كو قربها جوان كهالله يعني وحس كذا دعيان نتم مال سو فريستان سناب جات كام إنستغرام كعجبر وحيد الله سوق هذانا ببلي على سو فريستان ولا عين على جبر ورهذا وحاق وفلا إن أدرس كأي سو هشو يمجع عاجة أتكون جوت قربها أو سدحن أي أتكت بوليس كدبنا أي عليك ريبوت كأقول بس والله قرية آف رسالة اللي قال نحبه ذا أنت سابق وقف لمبا كصوتك أن وحاجرو قبل ما عرفتي رقم واحد حن سمية سيدا ما عرفت إني ما كان قنيسين تيكو كان أحسن ما عرفت إني قنيسين أو أنت ببليك سوفريستان هذا ما عرفتي حتى هرجع نمد أنت كبحن دمر كنا سودي وحد سميستو كلا جرا وياي قف سيدا سمية قف سومال نما يكون تاي أو رقم هستا أو دين مارت إيمانك يكون يهاي أو مسلم أه أو جعلان أيها التمجرو برس مذا جرت مارك دين تينا محتاج دين تينا ما أهن مارك وح قلدن أعرفتين إن هري عي أكل أورتي دين تينا ودين نستحاء محلو بها يا مارك نستحاء محتاج نستحاء ما أهن مارك قفهن أعرفت وحن سمعنا يا بلشلنا أنو ولا سنين إن أنت صفر ستد عي سما أهن waxaa loo baahan yahay qaniiska public intuu soo fariistay naas isu sameeyay ee ku qanacsan oo aad uga baqayso in dadka kale uu halay bulshada qaybeeda kale waxaa loo baahan yahay marka soo fariisato inaadan caynin inaadan ku jeejisin inaadan dhihin bal waxan fiiri bal waxan fiiri inaadan dhihin ina inta soo fariistaa tiraado walaalow qurba joogta magac ilaahay uusan ku bixinin hooyada iyo aabahaana isan ku bixin ayaa dusha saarta maxamuud maxamed عبد الله أي هذا هو رب حدي ما يع خنيسة دش صارت وأكو قناع صنته دمر كي أسوي كيسيس ناسا سمعت ولا لو مت سمع قف كستا ودني ذن صارن إلهي أي طالع عناية إلهي على حساب طماعي لكن مدة سمين يسوحت هاي كلية وح سمعت وحن أديجا أتكون حجرتيد أدن الله شاهد كوب بده شيء أتكون قناع صنته هاي in aadan ka soo dhigin public in aadan public ka soo dhigin in social media haaga intaad soo fariisato inaad ku qanacsan tahay aadan na tusin maadaama af Soomaali ku hadlaysid waayo waxa dhici karta dad iimaankoodu iska daciif yahay qurbaan ku koray adiga kugu dayanaya waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa marka Ilaahay ku soo hadiyo noloshaada adiga masuulka ah Ilaahay ka soo waxaan ka codsanaynaa inaad public la safar إن الساس وقولنا استحيان أقول هاللان مكرانة أنت سافر إستاني قفك عينها قنيس كاس شلي هادو كأكا إن أفكا أكشكت أويرادو تمبروكا إنو صاحب تقنيسة أح ما علين كستا مد عانا أنتو سافر إستمرك وعايو وحو سمينا هول أوسن سمين ربين نعابكو أكسي بضنا ناسو سميسنا وفير سميسان كهاللايو هادل كواناكسن واصدقو مركا ربتد إنا قف وح أشيكتد waxa loo sheegay qaab wanaagsan fiiri qurbahan gabdhahan ma aragtay wada halaabay ee aad wada arkayso dhalada qamriga gacanta ku haysta sigaarka iska cabaya meelaha qaar marka ku aragtid like dinasan care like ee u dhaqmayaan inay cadaan yihiin oo kale ani waxaan aaminsanahay 107 in anaga ka dambeeno fiiri gabadha waxa xirnay surwaal laakiin qamarku wuu xirin yahay surwaalku dhigineysa xirnay plastic ah بس كأكو ده حركي واحد تاي أبو سوماليا أما واحد تاي هواي سوماليا أما واحد تاي ولال سوماليا بس كمرك أكو ده حركي أذو أبو سوماليا
ayadoo cadaan la socota ama ayadoo kaliya socota surwaal balaastiig xiran ee xabadkan uu banaan yahay naaseedu yar qaweeyeen ayadoo maqleysa wuxuu leeyahay abdullahi ma shaad ilaahu sheedaantan gabadhiida haga baran oo kale ama waxaa laga yaabaa in wajigiisa ma aragtay uu ka dareensiiyo in uusan ku haysanin indhaha intuu ku guba abdullahi camal oo dhah imagine marka keliya waxaa maskaxdaada weydiisaa toban aabo ama toban hooyo ama wiilal marka ay aragto ayagoo saas sameynayaan totally waxay ogaanaysaa in soomaalida ay naceeb tusinayaan maanta haddii surwaal joogta oo madaxa khamaar ku xirnaa beri khamaarka waa tuure hadda u fiirso meeshaan ka hadlaya haddii maanta xabi sigaara gacanta ay ku haysatay oo aabbaha soomaaliyeeda soo aqbaro uu caynaayo uusan qaab nasteexale kula hadlaynin biri waxaa sameynaya qamriga ku xijina iyo hoole aysan qaban lahayn maaragtay nolosheeda dambe aysan ku dhici lahayn waayo waxay iska dhaadhicinaya totaliba soomaalida inay ay riixayaan ay necab yihiin waxay isku dhiibeen marka waxyaabihii cadaankii ku dhex jirtay ay awalka ogoleen inay samayso sigaar keliya ku ogoleen qamri ma cabaynin laakiin markay ogaato totaliba soomaalidu inay necab yihiin ay riixayaan ay qof xun ka aaminsan yihiin dee xumaantii toos sii wada gelay marka mararka qaar soomaalideenna cunsurnimada aan qabno iyo si xun wax u sheega u sheegno dad fara badan oo noloshooda xumaan ku dhici lahayn ee toos ugu sii ridaaba in aad baratid sida wax wanaagsan wax loo sheego waa wax loo baahan yahay oo muhiim ah hadalka wanaagsanna waaba sadaqaba sidiisa marka always waxaa fiican ama qof caan ahow ama qof normala ahow ma rabtaa qof ku dhibay wuxuu sameynayo ama iska soo waalay qurbahan yaakhay la wada yimid qof kasta xoriyadaa la siiyey mid iska waalo mid normal ah waa arkaysaa xataa waxaa arkaysaa fiiri mid normal ah oo caadi ah balse gudihiisa dambe aadan ogeyn war xataa aniga inta kuusoo fadhiyaan odaygan waxa ahay xataa aniga halkan kuusoo fadhiya kula hadlaaya ayaadan ogeyn waxaan ahay maxaa ku ogtahay hadda gurigaanaan dhex fadhiyo talaagada inuu qamri iga buuxo ma ogin ma ogaan kartid marka waxaa loo baahan yahay in dhahaagu waxay qabtaan aadan ka helin sida hadda qaniisiinta idinkaga sheekeynayay oo public soo fariisanaya oo kale markaa rabtid inaad wax u sheegtid ama fanaan ahow ama nin bulshada magac ku leh isku day inaad ugu sheegtid qaab cilmiyeysan qofkaasna aadan sii didinaynin war heedhe qofkan wuxuu sameynaya cod ku qanacsan ma leh adigu waxaa rabtaa marka inaad u sheegtid wuxuu sameynaya inay qaldan yihiin in dhaqan ahaan soomaalinimo ay maaragtay aysan shaqo ku lahayn maaragtay iimaan iyo maaragtay diin marka la yiraahdana aysan shaqo ku lahayn in dadka kale ay ku daysan karaan waxaasaa rabtaa maahan soomaaha markii arrinta kugu soo dhacay inaad ka hadashid ha uga hadlin qaab isaga aada maaragtay ku caynayso aad kusii karbaashayso ood maaragtay aada xanuun kusii dareensiinaysay waxaad uga hadashaa qaab cilmiyeysan isagana aad kusoo celin karto atleastna aad wax ugu sheegi karto maanta markii si degan adiga ula hadasho faarax kaloo caana isagana si degan uula hadlo waxaa laga yaabaa xoogaha inuu isdhaho hey shame on you waxaad sameynaysid adiga bareefata ku ahaadaan adigii ilaahay iska dhaaf inaad ku dhiirato in public aa la fariisato ama social mediaga aa soo dhigto inuu taas weydiiyaa laga yaabaa balse maba dhacaysaba anaa og soomaali haddaan nahay maba nala barinba in si wanaagsanaa wax u sheegno haddaan wax sheegayno aan rabno inaan qof toosino qaab xunoo ku toosinaynaa habarteedii ka tahay inaad inta lasoo fariisto aad heshid qof soomaaliya oo raba in qof wax xun ku dhacay uu toosiyo inuu si wanaagsan ula hadlo lagama yaabo waa sii didinaynaa leh ahey marka macmacarab ani waxaan kuu sheegaa xumaan igala markaad dhexeyso wiil soomaaliyeeda ay tahay in aad public soo fariisato ood gabadhan oo la yaqaano oo weliba marwo ah hey marwo waaye haddaad wax kale ka xishoon weysay in waa la qabaa waa gabar marwo ah aad ka xishoon weysaaho wax dambinimada ku jira maaha marka waxaa idiin sheegaa meel kasta adduunka ka joogtaan haddiiba aad rabtid qof bini aadan ah qaladkiisa inaad u sheegtid aad go-aan ku gaartayba inaad public ugu sheegtid isku day inaad u sheegtid way wanaagsan meel kasta adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay waxaa inoo balan anoo caafimaad qaba iyo idinkuu caafimaad qaba.